shirkadda Dahabshiil group ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda ee u ilaamiyay maayirka caasimadda Hargaysa Cabdi Kariin Axmed Mooge oo maanta Khamiis laga bilaabay degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargaysa shirkadda Dahabshiil group ayaa kaga qayb qaadatay ololahaani gaadiid qalab iyo sidoo kale shaqaale weynaha shirkadda Dahabshiil group ugu horeen maareeyo ku xigeenka guud ee xawaaladda Dahabshiil Fuad Axmed Nuux ayaa goobta ka hadlay waxaanu tibaaxay gaadiidka iyo sidoo kale qalabka ay shirkadoodu kaga qayb galayso isagoon Xuseen ka shirkadahan markasta ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda Hargeysa shirkada Dahabshiil group oo ka kooban Somtel Dahabshiil bank Dahabshiil money transfer Hyundai micro dahab Samsung iyo dhammaan shirkadaha groupka iyo ka jawaabaya codsigaasi iyo baaqaasi maayarka iyo maayir ku xigeenka iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxay maanta ka qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa oo shirkada Dahabshiil group ay ka shaqeynayso degmada 26 June goobta maanta aan hadda ku sugannahay waxa weeyaan xisbiga oo ka tirsan degmada 26 June iyadoo shirkadu ay diyaarisay dhammaan cagafyadii iska rogooyinkii 12 iska rogo saddex cagaf agabka lagu maxaa wax lagu nadiifiyo oo ka kooban faraley majarafado iyo wax la wixii kale imkaaniyada ee dadka shaqeynaya ay kaga qayb qaadanayaan hawshaasi sidoo kale shaqaalaha Dahabshiil group ee ololahaasi ka qayb galaya waa 100 iyo dheeraad oo halkan ku sugan isla markaana ka shaqeyn doona xisbiga iyo goobaha kale oo maayir ku xigeenku inoo cayimo waxaanu ballan qaadanaa shirkada inaan mar walba ka qayb gali doono wixii danwa mujtamaca iyo bulshada oo aanan ku faraxsannahay inaanu Hargeysa wanaageeda iyo meel kasta aanu ka shaqeynano aanu gacan ka geysano waana u mahadnaqaynaa golaha deegaanka cusub ee hogaaminaya maayirka maayir ku xigeenku Xiiso Cabdinaasir Daawud gudoomiyaha shirkada Somtel oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu yiri ololaha waqtigii labaad lagu dhawaaqay dawladdu waxay ku dhawaaqday maayirkii maayir ku xigeenku la jooga halkan sidaa hore loo sheegay waxaa jooga 12 iska rogo oo ay shirkaduhu Dahabshiil group keeneen waxaa kaloo jooga cagafyadii waxaa kaloo aanu sheegnay dhammaan shaqaalihii Dahabshiil group ee Hargeysa joogay waxaa kaloo halkan aanu saaka aanu xalay ka wargelinay oo aanu u dirnay fariin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland annagoo iska kaashanay dawladda hoose in aanu ogeysiino oo aanu ugu baaqno inay ka soo qayb galaan qof walba inaan fariin ugu dirno mobilkiisa oo shirkadu ay ugu muxuu hayay ay ka qayb qaatay waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba mahad celinaynaa dawladda hoose iyo golaha deegaanka ee cusub sida fiican ee ay u soo agaasimaan ee ay noogu baaq ugu soo diraan dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaanuna leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka muwaadiniinta ah ha ka qayb qaataan waa qofka iyo caafimaadkiisa sidoo kale waxaa isaguna goobta xisbiga ee qashin gurka ay maanta ka sameynayeen shirkadda Dahabshiil group ayaa waxaa ka hadlay maxamed siciid cawaale oo ku hadlaya afka Dahabshiil international bank Dahabshiil group sidaa labadii mas-uuliye iga horeeyay sheegeen waxa weeye mar walba shirkaddu waxay heegan u tahay oo diyaar u tahay waajib qaran weeye oo maaragtay gurigeenni aynu ku nadiifinayno magaaladaadu waa gurigaagii marka waxa weeye Dahabshiil group mar walba diyaar buu ugu dambeyntii maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Dahabshiil group ee maanta qashin gurka ka sameynaysay suuqa xisbiga ee degmada 26ka June ee caasimadda Hargeysa isagoona ku bogaadiyay sida wanaagsan ay uga qayb qaateen bilicda iyo sidoo kale ololaha nadaafadeed ee maanta laga sameynayo degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ilaahay baa mahad iska leh maanta inoo sikhiray inaynu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah ololihii ugu ballaadhnaa abid oo si isku mid ah oo one time ah oo mar keliya uga wada dhacaya 8 degmada caasimadda oo degmo kastaaba gaarkeeda iyo qaybaheeda ay ka sii kooban tahay laga shaqeyn doono maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil group qaybaheeda kala duwan dhammaanteed aad iyo aad baan u salaamayaa waana mahadsantii maalay anigoo ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland xildhibaanada golaha deegaanka dhammaan anoo ka wakiila aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil group dhammaanteed aad iyo aad baad mahadsantihiin qalabka iyo agabka aad kaga qayb qaadanaysaan ololaha nadaafadda aad baad ugu mahadsantihiin markii horena hore aad uga qayb qaadateen maalintii hore aan dooxa nadiifinaynay si weyn oo muuqata oo lixaadlabaad uga qayb qaadateen waanu idinku kalsoonahay shaqadiina quruxda badan leed qaranka u qabataan aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa sidaad qarankiina iyo
magaaladii iyo degmooyinkiinaba aad uga shaqeynaysaan. Waa Cabdi Maxamed Umar Al-Muraj, Wararka Televisionka Baddacas24Tv, Hargaysa.